أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين شجرة من يقطين وجيت ليراهدو يقطين maanta iyo geed kale. bismi illaahi raxmaani raxiim. marka waxaa jiro geed la yiraahdo yaqtiin oo qur-aanka lagu sheegay. geedka yaqtiin la dhaho waa geed aan lahayn jirid xoog leh, waa geed saaqo. markii nebi yuunus calayhi salaam uu xuudka laqay, wuxuu ku dhex jiray calooshiisa ilaa intuu ilaahay u qadiray. waxaad fikirtaan qof ku jira bahal calooshiisa. caloosha waxay sii daysaa enzimaat oo acid ah. acidkaas hadduu qofka ku dhaco, wejiguu ka halayni, jirkuu ka halayni, maqaarkuu ka halayni. hadduu uu qof ku jiro meel mugdi oo calool ah, ma helayo qorax fiican, wuxuu noqonayaa qof cadaad ah. wa huwa sakhiin. markii hadda coronavirus soo baxday, ducada soo baxdayna waxay ahayd allahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaam wa min sayi lasqaam asqam sakham wa huwa sakhim. nabi yuunus waxaa la yiri wa huwa sakhim, waa cudur ku raago ama ku daaho. markuu soo tufay nibirigii ama xasbadaadkii uu soo baxay, wa anbatnaa calayhi shajaratan min yaktiin, waxaan u soo bixinay geed la yiraahdo yaktiin. marka yaktiin maxaa la dhahaa af soomaaliga? af soomaaliga yaktiin waxaa lagu dhahaa bocor. bocorka wuu noocyo badan yahay. midka ugu fiican waa midka soomaaliya ka baxo. waan ku soo celini, midka ugu fiican waa midka ay soomaalida isticmaasho oo la yiraahdo bocor katiitow oo cagaarka ah. kan waxa waaye nooc ka mid ah bocorada, laakiin yaktiinka ugu fiican waxaa la dhahay waa midka bocor katiitowga oo jirkiisa cagaarka yahay, waana geed nafci fara badan leh. sababtoo ah markii nabi yuunus uu ka soo baxay asigoo sakhiim oo jiran oo cudur ku raagay, wuxuu ilaahay u soo saaray geedka la yiraahdo bocor si uu ma aragtay caleyntiisa uu ugu harsado qoraxda, mirihiisana uu cuno. markii miraha la cuno, waxay kuu sameynaysaa jirkaada ay waxay ku soo celinaysaa nashaad iyo xalawiyo iyo maxal dhahay firfircooni oo hergabkii iyo cudurkii iyo wixii ku hayo dhan way kaa baaba'ayaan. sababtoo ah waxaa ku jira faa'iidooyin fara badan geedkan la yiraahdo yaktiinka. marka intaaseeto wixii oo dheeri ahna qoraal baan idinku soo gudbinayaa. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.